saraakiil ka tirsan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Xawaale halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xurinta jiinka wabiga saraakiishan oo isugu jira qayb ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa halkaas warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah ciidamada dib u xurinta deegaanka ee dhinaca jiinka iyagoo u dhiirigeliyay ciidanka kulan dardaarmay inay sii dardargeliyaan howlgalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada jiinka wabiga Shabeelle waxaan idin sheegayaa maanta waxaan nimiday meeshii culayska ka jiray waxaan loo baahan yahay in culayskii hore loo anbaqaado la dhameystiro meel walba ay ku sugan yihiin cadawga ma aha micnaheeda shiidla laga bixiyay shiidlaan jooga ma aha meesha kale lagu dirno inaad tagto nin kasta maanta jiinka wabiga u dhashay waxa waaye laabkaana ku jira hadda laamigii qalmo masaafada u dhaxaysa ma dhawa meel kasta oo maanta dadkeena ay degan yihiin feeri laamigii meel dib iyo buuq ka dhow yahay horta ma degana dadka dhibka idin soo qaaday oo luuqan idinkugu soo geli diyaar ma u tihiin inaad iska bixisiin diyaar ma u tihiin inaad iska qabatiin macnaha ilaahay kuma saba diiday shabaab oo iska xureeyo dadkiina waa dhibaateeyeen uu koobii ku soo deeyeen bacaadleey taliyaha ii diri anaa ka soo xiray alxamdulilah 10 biryan meeshii jiray intaasoo dhan taliyaha igu caabiyey taliyaha macnaha wixii garab joogsigiisa ee waana garab joogsada haddana diyaar uu yahay inuuna garab joog hadoo shaab wax dilayeen ma taqaanaa sheegeen cid noolaan lahayd ma jirtaba waxa wax dilo ilaah wax dilo ilaah aan qabsanaano adigoo deegaankiina iyo dadkiina iyo diintiina difaacaysiin sida nabadoonka hiiraan ee nabadoon u dhintaan rabaa sida cilmiga hore kore inaad sidaas sidoo kale adigoo ciidanka horkacaysiin ciidamad hogaaminaysiin inaad adigoo difaacaysiin diinta iyo dalki iyo deegaanki baan ku difaacaysiin inaad ciidamada ka hor dhimatiin wax mutaqaana sheegayn wanaagsan waaye adigoo gurigaa joogta waa iska dhimay kulankan dhiirigelinta ah ee saraakiisha ciidan ay maanta ku booqdeen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ururka Al-Shabaab guud ahaanba laga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe kuwaas oo muhiim u ahaa maamulka Al-Shabaab Shariif Suuri Xanshi warbaahinta Shabeelle Jowhar